بشرة تبارك وتعالى وإذن بها العلم يا بها السافدة وحان روى بإذن الله تعالى ما أنت من الشعب الصومالي يدي باش عالم كيف أن لو داقو إرير أو كوبان أو كساب سنددي بارد أو شنط بلاد أو شنط بلاد هيد وأفضوك اللي هستي حقيقيا حان روى أولا نرتو إلى أمهد عليو لما شعب الصومالي يدي مسؤولين تي صومالي وكحماتي وحالي اللي ورد أغمي سيدي اللي يوسم يبيش سيدي داسو دوني كوي سنة كورو الورد ماضي أنا بوصف راحة ومغالد مغدشو قرونك آدن عدة سفر ترانسي دو كواحا قواشد اللي يغفتي دورد فدرالك آه شعورتي أي كموجيه شعب الصوماليات كالهان لجبلان دل يدود با يوسولين بدن الصوماليات ولو روانا سيجارة أو مهد عليو مدحونها دورة بطلان ورالكي سعيد عبد الله الدني إيه حلبان فقي ورنتي قديد إذا سيجارة أو غحل لي أذيت بأو مهد عليو يعني أما المسؤولين إيه شعب انتبا لدك الصومالية إيه لفتاي وحلي ورد أغمي انت سكدب أنو عثمت قبا الحمد لله أذيت بهد وعثمت قبا وحلبات أمر قبا وحن كسونا هاي مقارة برد حاوي قول كالقدو وحنرها امت وان جوغا مدته صدح مالنا وحنجعلها ان شاء الله الرحمن قبير او كروبان وحاليه سيدي وحو دعين يو وسيره ادو دير اما حقيقيا سيق ادو فربدان مدد شنت بلود اهيد وحي ان سو مري اما شخصيا وحي لي غولا دقمي انتبا وبرامش وباهن وقت دير فرصدو فربدان لنا وذاك دون إن شاء الله تعالى شعب الصومالي المسؤولين تبع التوائي باش عالمك فلل أب فرحون حقيقيا أن أكون أكسنين دون أن مدى الصومالي أن مدى انتبع أول لأولا أغمي وحان دريمي أما أن لعضي قبا شديدي البركة مغالا مغدوشة لقى قبتي إن سيكرد من الله يحضي لقانا لقى قف دنبي لأه ودم بالله استود الشعب اللي باتي هبرو كان كانوا حيرنا عشان كلاته محاربة أنا حسوسي شعب الصومالي يقف كستوعت في مغلا هي أنت بقى شخصيا عبد الرشيد هان وحا مقدشة تجي قبل شدي ذي الكهر وبيش الحال واتني تدمن لي أنا كنت جي مجال ذك اسمه عاصم ذك من الجاك جبلا وحا جرام في وصل ويحلبانو يوزير دولة فدرال الصومالي كمله وحان دقي حرمتها لبسودة قرنك الصومالية وحان جو إلى بيش التضباط سيدة دي وحان لكم من مدحونا دولة فدرالك الصومالية مع عبد الله فرماجو مدلة والجارة ولو مد وقت كم بدأ جانس أغو دير أنا أسكوها اللي مدحونها وأن كودها اللي قد يدكو صلاة سنين انت بدن دور رشو اللي هو إني كاقب صنطو جبلان إيو أركتيو كالدوانا دولة الحي جبلان الحي وحان أحد قناة تلسكا ساهر وشيغي إنه سويدة قرانكا ونسراكيش يسو أما هاي أدى سراكيش أسر ليسي أنكورانا يمدو أيضا نفتي إلى دور جراء وأما نسلا دقنين وأنا دقنين هوتيل وأنا دقنين بريكو الحياة لحرمتها هاي أدى سويدة وحان كسو تقي بيشي تضباد سلاحنا وريبا ونسيدي ديدي وحان ديب لي وقفتي أنا بقى أصفر أحمر أما مقدشو قرانكا أدى العداء بيشي سديدا سوداني كوديني بيش تدوال مرك هاف كاملة وحيث وديس لي بيش تدوال هاف كاملة إيه بيش سديدات وصدن يكون ودي أي كو أكل مريسي ولا إقبطي مين دميلو كنوع ما نهين نكور دميله ما راح نقرن كان لكم ما يحرم تدور ده عندك أنا تاسمك شعب الصومالي ده فهمي كران يوقف كستو حقيقيا أريما الصومالية كور قبو بحي أنكو حرنا دمبي ومتصو صع شعب الصومالي ودلك يدك مدن أنك قال إني سنة هينة إنه إيه درام سياسيات قديس سياسيات وطبعاً لكوكرة أريد تدوان سيدي واحد أخرى تدولة فدرالك الصومالية هي سيدي شعب كرهدو بلان دنتو ذي مثل حدو ذي هادو أي واحد أخرى بين أريد تكل دوان إيه نغطي وراعضي دورشدي لاعضي لواتين كبيش استيداد وصدني كو ذي اللي قبطي وحمرك قف كستو بالآذن وفهم كلا أما الصوماليين أما رواينا الحق وحق يجيو شخصيا من دمي لا ومد الصومالي دي شعب الصومالي دمي في كلمة أهالي محاسد وحكس برمامج كسماية كدعي
sidoo u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada shanta bilood ah lagu hayay hal la hayo dhib ma lahaan siyaasad rigoo lagu qabtaa way dhacdaa dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan farato wax iska imaan karo laakiin waxaa haddana nasiib darro ahayd muddada shanta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dad shacabka soomaaliyeed gobolladu magaalada muqdisho ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen waxaa maqli jiray ninka hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa bakaara dad soomaaliyeed hantitooda oo ku dhuntay oo afduur baa guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin waa maqli jiray xilligii waa dhici jirta taasaa dhici jirtay qaybo ka mid a waxaa markii soo baxday in aanay markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin xaqiiqiyan riski ah dad shacab oo soomaaliyeed ay dhisteen xaafado duur oo ku yaallo dowladdu aysan kontaroolin baa usbuucyaba guri la igeynayo laygu hayay ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay wax inta badan xaafadda huruwa bay ahayd kolba maalinba guri in la igeeyo waxaa maxkamad la igeeyey si shacabka soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dembi leeyahay bisha sagaalaad lixdeedii markaan 36 cashe xirnaa kadib bisha 16-deedii 36 cashe markaa xirnaa kadib baa waxaa la igeeyey guri waxaa la igeeyey maxkamad ee gobolka banaadir waxaa cajiib ahayd eedo eedeen waxaa jirtay 2015 barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey eedeentaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii 4-aad 30-keedii sida inta badan ummadda soomaaliyeed ay arkeen oo fayl dacwadeedkaas ay xireen ay xirtay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta intaba waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka banaadir oo bishii 4-aad warqadda qoray isla asagii anigoo laigu eedeynaya isla barnaamijka asaga ah lai geeyo oo guddoomiyihii naftiisa u yaabo cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro barnaamijkaas barnaamijkaasee ahaan uu ahaa madaxda dalka u sarreyso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas laiga qoray shalay ay gardarre ahayd barnaamijkaasee ahaa dulmi u ahaa maxkamadduna ay xirtay gaal dacwadeedkaas wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib waxaan dalbaday in aan helo lawyer waxaa nasiib darro ahayd in la diiday lawyerkii aan lahaa inuu wax kulan ah ila yeesho ilaa markii dambe si cad loo yiri ninkan kiiskiisa barnaamij aada xalin aada ka noqon kartid qareen ma ahan iskaga tag uu ku qanciyo ummaddii qabatay aniga inta badan xiriir waa lii diidaye oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo ma ahan kiis maxkamad lagu xalin karo siyaasad baa lagu xalin karaa waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha ninki sirgaalkaa sare ahayo jarnaalka ahayo ka tirsanaa asluubta ciidanka asluubta soomaaliyeed inaana aniga bilkuliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexe dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnana inaan arag waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo rogin wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay shaksiyaad yaroo kooban oo taliyaha nafsuuyadda qaranka fahd yaasiin kulane oo baabur aada u fara badan dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ahayd ee ku burburtay in raad badanoo ka mid ahayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa sadiq john oo ah jarnaal sadiq john oo ah taliyihii qaybta gobolka banaadir saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya lugna inuusan kulahayn ummadda soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna kulahayn
dhibaateyntii shantaas bilood la imariyey meel aan ku xiranahay iyo wax leehaysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmanna, barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid a ku suganahay buulahawo dhex jooga ciidamada darawishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay talikuxeelka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee jarnaal Sakiya hawareerta waaye, aniga gabar hawareerta waayo ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashida kamaysa warqabin. Mar kasto waxaan rabaa in telefoon loo soo diray ama loo yeero u tagto dadka systemkaas gacanta ku hayay, loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin system aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Hawreerta markuu cudur daaraya dhib male biidinillaahi tacaala, ma raba inaan aan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aad uga xumahay waxa maanta ka jira gobolka Galo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxawo, Doorowe, Balaxawo iyo Luuq. Markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umaleynayaa Doorowe ahayd degmada keliya oo koonfurta Soomaaliya ku taalo oo shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumargaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah hoos yimaado ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Balaxawo bishii 2015-dii, waan Balaxawo qabanay bacda rashida oo tacab, dagaal aad u fara badan iyo caqabado fara badan oo soo maray. Kadib magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii 3-aad 2011-kii, Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha. Kadib Garbahaarey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay 3 magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxawo, Doorowe iyo Luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsila-aan lagu maraayo jidkeed. Intii ayadahaado nabad ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyay ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada oo dowladda looga baahnaa qeybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad uga xumahay, waxaana dabcan mas-uuliyadeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo darawisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la egla gelin oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo iyadoo waxaa lala dirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocaan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aad guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobneyd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulanay muddada 2 jeer ah, muddada dheerna aan kulanay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddadii yarkeed, hadda usbuuca ka yar, oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay, waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro oo xarada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedii in shabaab daawo ka rartaan. Sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Waxaa dhacday Balaxawo in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala dawaay askaro cunto. Waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doorowna oo ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey, waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha samafalku ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba
waxay ahayd mid marqaati madoonta ah oo qof kasta soomaaliyeed uu ogyahay amniga ka jira degmooyin kasta. Waxaa runmaa shacabkayaga tiro badan iyo dhib badan baa soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aada u wanaagsan, ciidan soomaaliyeed ah, waxyaalaha xataa muqaadaraadka ahoo inta badan askarta soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalaya uu ku dhex noolaada ciidamadaas. waxaa dhacda waxyaalaha hadda shacabka soomaaliyeed gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid a maqaayadii cuntada lagu karinaya intii lasoo gala in la yidhaahdo xashiish iiba ma haysa, xashiish iiba ma haysa, khamri iiba ma haysa, ayadoo biyo lagu dari jiray arki jirnay, ayadoo seeke aan maanta haysana laiskugu bishaareeyo, oo qoryo askari qori jiidahayo oo magaalo dhex marahay oo qorigii intuu gafuurka qabtay dhulka ku jiiday. wallahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. waxaana barnaamijkaas iyadaa mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxdii dowladda federaalka soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas iyada ah. waxaana rabnaa inaan xaqiijiyo inaan shacabkayaga ku fiirsanayna dhibaato waladaxaawo 2011 markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go-aansadeen shababku inay difaacdaan, madaxda shababku dhanna iskugu timid. waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkaysan karin markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay. waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaana marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo ma xiro. haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go-aansannay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiinta u ahayn, marnana ma aqbalayn in dilitaankaanaga iyo dowladnimadanada iyo waxaan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midna ma. una xaqiijin rabaa in aad baan waxaan ooga xumahay in dhallinyaro soomaaliyeed oo cadowgooda uu bannaanka taagan yahay oo dalkii uu amni darro ka jirto oo cadow shabaab dheeraa uu haysto in maanta ayaki dib la iskugu laayo aada iyo aada arrinaan ooga xumahay. waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada muqdisho ani aan ku xirnaa 5 bilood oo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin ama bistoolada lagu dilo ama bumbo meelaha lagu tuuro ama qaraxa ka dhaco oo sida kii hadda ex control ka dhaco kale shacab soomaaliyeed oo fara badan iyo dad ummadda soomaaliyeed dowlado kale oo nakalkaalaya inta wax lagu laayay. waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada muqdisho uu ziir ahaa, ummadda soomaaliyeedna ay wada fahmayso ay og tahay, oo muqdisho iyo afgooyo 30 kilomitr dowladda ay kontarool la'da 30 kilomitr oo afgooyo iska daa muqdisho gudaheeda dowladda ay kontarool la'da hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin 24 saac inay dhibaato ka dhacdo gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyo. taasna waxaan runaa ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan, waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aana jirin baan rabnaa. taas inaan dal lagu dhisaynin dowladna lagu ahaynin nin aad iyo aad baumaasantihiin. waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo inaan la wadaagi doono min bidaaya ilaa nahaaya ama dhammaad ilaa bilow 5 bilood wixii la igula dhaqmay. aad iyo aad baumaasantihiin iyo qadiyadda aan ku xirnaa intaba. Thank you.
Thank you.